warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal cusub oo deegaano ka tirsan jubbada hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka midowga Afrika iyo AMISOM xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanada Qoqani, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacado ah qaatay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiray khasaare dagaal ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Dhanka kale, dadka deegaanku waxay sheegay inay cabsi ballaaran ay wajahday intii uu dagaalku socday, maadaama ay ka baqdeen qabeen in waxyaalo ka soo gaarto dagaalka. Oo wararkii u dambeeyay naga soo gaaray deegaankaasi ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegeen ciidamada Kenya ay deegaankaasi ku wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidamada maadaama oo saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray. Axmed Geysi, Sun News TV. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees. Nasiib wanaagsan.